البارسا تتمنى عليه الكرة، لا يعقل. البارسا تتمنى عنه كرة، الكرة تقول لا لنادي. sideedameyadii iyo sagaashameeyadii Barcelona waxay ahayd mid ku dulman koobabka Yurub iyo kuwa dalkaba, laakiin sagaashameeyadii Barcelona waxa maamulay macallinkooda Johan Cruyff ahaana xidig u soo ciyaaray kaasoo kaga tagay falsafada ay adduunka in badan ku xasuuqay koobab badanna ku hanteen. 2006 ay Barcelona magaceeda toos u bartay dunida, waxa maamulayay waqtiga Frank Rijkaard oo ahaa macallinkooda ahaana xidig u soo ciyaaray. ciyaartoydu uu ku duulay waxa kamid ahaa akaademiyada u badnaayeen Messi, Xavi, Iniesta, Ronaldinho, ciyaartoy fara badan. 2006 markii laga soo bilaabo ilaa 2018 Barcelona mabay koob la'aanba wuxuun bay qaadaysay walow iskoor ay xirato oo qaaday mar 2012 6 koob. Barcelona shalay iyo maanta muxuu yahay farqiga u dhaxeeya isbedelka yimi muxuu yahay taaseen doonayna inaan wax ka taabano. Barcelona waxa in badan anfacay oo adduunka baray oo kubad qurux badan kaga tagay akaademiyadeeda La Masia oo ay ka soo wada bixin ciyaartoy fara badan sida Carlos Puyol, Xavi, Andres Iniesta, Lionel Messi, Sergio Busquets, Gerard Piqué iyo ciyaartoy kale fara badan oo adduunka ka ciyaartay imika. tan iyo laga soo bilaabo 2012 Barcelona waxa furfurmayay hubkeedii ay kula dagaalami jirtay kooxaha. waxa ugu horeeyay ogagada Camp Nou maca salaameeyay xidigii caanka ahaa wax badan u soo qabtay xulka Isbaanishka iyo naadiga Barcelona Carlos Puyol kaasoo gaarsiiyay booskiisa haatan midaan cidba buuxin karin waqti xaadirka Barcelona oo booski ku yahay mid ku daloolay wali. waxa ku xigay Pep Guardiola oo ahaa coachkii dardargeliyay falsafadii fahmayeen tiki-takadii sida wax looga soo baxo akaademiyada La Masia yaqaanay. inta wixii ka dambeeyay Barcelona 2015 waxa ay markii ugu dambeysay koob Yurub ay ka qaado. inta wixii ka dambeeyay Barcelona waxa furfurmayay oo toos u dareeriyay ciyaartoydeeda akaademiyada ee Barcelona 2006 soo saaray keenayna maanta way ka mid ahaayeen Xavi, Andres Iniesta iyo ciyaartoy kale بالانفلونزا ولكن بالمناعة الطبيعية بدون أنتيبيوتيك يرجع البارسا. inta wixii ka dambeeyay Barcelona waxay noqotay mid cadowgeedu ku raaxaystaan guul daradeeda kuna maadeystaan iyadoo tiraba 4 jeer soo laabasho lagu sameeyay dhinaca Champions League. Barcelona maanta waxay ka joogaa akaademiyadii 3 nin oo saddexba ay sidoo sare u dhaafeen waa Messi, Sergio Busquets iyo Gerard Piqué. waliba ha maamulka Barcelona gacanta ku haya gabi ahaanba waxay ku fashilmeen buuxinta boosaskii ay baneeyeen ciyaartoydii La Masia ee ka soo baxay akaademiyada Carlos Puyol, Xavi, Iniesta. intaaba lama hayo booskoodii cid buuxisa oo waxa malaayiin lacag la galiyay boosaskoodii cidii buuxin lahayd haba yaraatay xataa الآن 2020 lama hayo boosaskoodii cid buuxisa oo ku banaan yahay. sidoo kale waxa dhinaca macalinka kooxda ayaa khalkhal weyn ka jira kadib markii ay macallimiin fara badan naadiga u kala wareegeen oo midba bilo hogaaminaya laga yeeriyay. waxay weedaa awoodda Yurub ay ku lahayd kadib markii dhowr kulan loogu soo jawaabay si aan anshaxa ka baxsan oo aad iyo aad loogu raaxaysteen cadowga naadiga Barcelona. markii ugu dambeysay waxay ahayd markii Bayern ay 8 ugu soo dhiibtay garoonka Portugiiska taasoo loo nisbeeyay macallin xumo iyo maamul xumo naadiga ka jirta. sida awgeed Lionel Messi wuxuu yiri naadiga waan isaga tagayaa heer maxkamad la gaadhay kadib wuxuu ogolaaday inuu heshiiskiisa dhameysto oo ku eeg 2021. ogolaanshaha Messi oo ogolaaday inuu sii ciyaaro xilli ciyaareedkiisa oo uu dhameysto naadiga waxa loo magacaabay macallin reer Holland Ronald Koeman kaasoo la filayo inuu wax badan ka bedelo shaxda naadiga ee khalkhalsan. dawaati isweydiinta mudan ayaa ah Ronald Koeman ma soo bandhigi doonaa koox dib u hanata magacii iyo sharaftii ay ku lahayd adduunka oo soo jiidata ciyaartoygeedan haatan naadiga doonaya inuu macsalaameeyo Lionel Messi. كيف تتمنى كيف روضوها بالحديد والنار. haddaba daawade haddii aad nagu cusub tahay fadlan nagu dhiirigeli share iyo like iyo subscribe asxaabtaadana la wadaag. waad mahadsantahay.